magaalada muqdisho caasimada soomaaliya waxaa weli ka socda shahaadaysiinta xildhibaanada 11aad ee baarlamaanka federaalka ee soomaaliya kuwaasi oo dhowaan lasoo doortay guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka heer federaal mawliid mataan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in shahaadaysiinta xildhibaanadan ay barbar socoto diyaargarowga xafladda dhaarinta xildhibaanada labada aqal oo lagu madlan yahay 14-ka bishan guddoomiyuhu waxa ugu baaqay xildhibaanada dhiman inay qaataan shahaadadooda si aysan daah u gelin doorashada soomaaliya oo in muddaa soo jiitamaysay waxaa weli xarunta guddiga fiid airport hotel ka socda shahaadasiintii xildhibaanada jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ee labada aqal taasoo tirada guud ilaa iyo hadda shahaadada qaadatay ay tahay 204 mudane waxaa shahaada bixinta barbar socda u diyaargarowga iyo qabanqaabada xildhibaanadii shahaadada qaatay in la dhaariyo taasoo loo madlanaa 14-ka bishan sida guddigu hore u shaaciyeyna ay dhacayso maalinta 14-ka haduu ilaahay idmo qabanqaabadaasi u diyaargarowgaas ayaa lagu jiraa waxaan ugu baaqaynaa halkan xildhibaanada weli aana soo gaarin inay xarunta soo gaaraan oo ay shahaadadooda qaataan si mas-uuliyadooda ay u gutaan runtii xildhibaan soo gaar xarunta shahaadadaada qaado mas-uuliyaddii aad shalay soo doonatay dhammaystirkeeda muxuu ahaa ugu imow xarunta shahaadadaada qaado ee dhikarkaada qaado u dhaara dalkan si aad muxuu ahaa cakirnaanta waddanka iyo xildhibaanada deegaan doorashadoodu tahay maamulka koonfur galbeed soomaaliya ayaa weli isdiiwaan gelin marka laga reebo 3 mudane iyagoona xildhibaanadaasi ay ka gadoodsan yihiin xubnaha kuraastooda la hakiyey ee ka soo jeeda deegaanada maamulka koonfur galbeed soomaaliya أحمد محمد حسين CBA TV مقدشة هذل oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargeys ama xidig 2/2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland